hay'adaha culimada Soomaaliyeed oo ka koobna Majmuuca Culimada Soomaaliyeed, Hay'adda Culimada Soomaaliyeed iyo Golaha Guud ee Culimada ayaa bayaan ka koobna 4 qodob iyo baaq ka soo saaray sidii loo joojin lahaa dagaalada sokeeye ee ka socda deegaanka dhumay ee gobolka Sool. Sheikh Abdulqadir Somo iyo Sheikh Yusuf Cali Caynte oo ah gudoomiyaha Majmuuca Culimada Soomaaliyeed ayaa dawladda Soomaaliya, dawlad goboleedyada Puntland iyo Soomaaliland ugu baaqay inay qayb ka qaataan joojinta colaadda gobolka Sool. Aan waxa u baaqayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogan adey haaleeda xukuumadda Soomaaliya oo dawladda marta Mudane Maxamed Cabdulla Farmaajo oo madaxda u yahay, haday haaleeda maamulka Soomaaliland oo Mudane Muuse Biixi oo hoggaaminayo, haday haaleeyeen maamul goboleedkii Puntland oo hoggaaminayo Mudane Cabdiweli iyo cuqaasha culimada wax garadka in loo wada istaago idoon la siyaasadeynaynin. Cid kasta oo ka danqanaysa arintan inay gurmad samayso dhammaan maamul goboleedyada iyo dawlad goboleedyada, salaadiinta, culamaa-udiinka, dawladda federaalka, arintan waa in loo guntado. Waxaan kaloo codsanaynaa inaan la xuduudayn. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Culimada, iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari, gudoomiyaha Golaha Guud ee Culimada Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyinka laga dhaxlayo dagaalada sokeeye, waxayna wadajir u sheegeen inay tegi doonaan goobaha colaaddu ka taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas caqligooda inuu u soo celiyo. Haddaanahay culimadii Soomaaliyeed diyaar waxaan u nahay waxa awoodanada ahaan karno ee culimanimo meesha inaan ka qabanno, haddii ay noo suurto gasho duruufta ay hagaagto inaan dhex tagnaan diyaar u nahay. Qofkaas wax dilaayo ama la dilaayo rag baa soo abaabulahaya, rag oo qabiila leh ama madax leh, nooc kasta ha ka imaadaane, dad baa isu keenaya dadkaas ay ku dhiirigelinahayaan inay wax dilaan ama ayagii la dilo oo hubkii u soo aruurinaya, rasaastii u keenaya ama xoolo ka bixinaya. Arrinkaas arrin sahlan ma aha. Ugu dambeyn, Sheekh Cali Wajiis ayaa akhrinaya bayaanka culimada oo ka kooban 4 qodob. Culimada Soomaaliyeed dhammaan hay'adahooda kala duwan, hoggaanka ugu sarreeya iyagoo matalaya, waxay ugu yeerayaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanka dhumay gobolka Sool ee colaaddu ragaadisay beryahan dambe, dad abriya ah oo walaalo ah oo ashaqo ahna macno la'aan dhiiggooda loo daadiyey in si degdega dhiiggaas loo joojiyo. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.